garada haysta ma garanaysaa la yiraahdo darwin oo ninka ugu badan ee ciidanka garxaajis ee imika iyo xeradaba ma garanaysaa systemkeeda gacanta ku hayo xeradaasina inadii gacantii noogu jirta taana waynad ogaataa taana waynad ogaataan waxaasoo dhan waa salaa milkiigii hadafkiinu dowladdu ha noqdo iyo ummadda kale iyo waxba idinka gaari qofkii markaa dowladda soo raaca markaa reerkii soo raaca dhiishkaanu ku haynaa waanu wada arkaynaa boqol libaasaa u arkaya markaasaa dabka la saaraya laakiin imanka hadafkeennu waa dowladdan inaynu ridno waa dowladdan dadkii boobtay inaynu ridno waa ummaddan cadiban ee wada xilxiran inaynu soo dayno waa inaynu dowladdan taberbere iyo ta galbeedka iyo ta bariga iyo ta wadada iyo ta afduubka saraakiil afduuban ayaa arki doontaan inama yaryaro taraajiil la afduuban ayaan arki doontaan in kun waxba sida magaalada lagu soo daynayaa obrejina la fulinayaa waay aad baan u salaamayaa baabulah iyo suldaan iyo shaakir iyo waxaan saaraxda iyo inta hoosta joogtaba horta waynu arkaynaa xaaladda halkay marayso dee waana nin keliya wen maan weshow waayah waana fuladan daasi badan oo taariikhdiisa waa loogyah waay dee horta maanta reer soo raaca waa taariikh madow ma aha 94 iyo sheekadii iyo way dhaafaysaa reerka ka qayb qaata waddanka ninka sidaa u baabiinaya soo garab istaaga cadaalad darrada iyo dulmiga inkastoo inama yaro meelaha kaad hadliya iyo kukaah ay yidhaahdaan oo iska maala yacni oo iska dadkan anuma jecli dadka qofka hadduu cuqdadiisamiyamaymaymaymaymay qofka hadduu cuqdadiisamiyahay oo reer nacaydqabiil macaaye yani waxaa jira shaksiyaad arrinta cajiibka waxa weeye waxaa lagu odhanayaa dhulbahanta waa faqash okay samaroonki waa faqash waa doodaha meesha yaala tiktoka samaroonku waa faqash ninkaas isticmaalo garxajiisuna waa cadow gudaha war markaad waxaasoo dhan tiraahdo bal siyaasad xumada intaa leeg ee boqolkiiba 90 majoritigii waddanka aad cadow ka dhigato hakuu ku socdaa markaa qofkan ila waxaa soowne cadowgiyo haddaba baxsane waa boqolkiiba tan waxaa soo hadha ilan big nationka inaad saanood u garanaysaan waa garxajis iyo samaroon iyo hartiga waa 90% somaliland cidda degan waa 10% waxaa soo hadha 10% ilan maanta 94 oo la qayraysnaa oo dowladnimo lagu qayraysnaa maahe ya maanta dunidu waa casri dadku way ilbaxeen dulmigii baa la arkayaa gardaradii baa la arkayaa ninkii salaadintan diida baa la arkayaa aqoonyahani ninkii diida baa la arkayaa sharcigii ninkii diida baa la arkayaa maxay ahayd anii soo qabo dadki shuruucda iminkii diida la arkayaa yacani cid walba uu dhegaysan waaye caalamkiibuu dhegaysan waaye cid wal ninkaa tuushka cararaya ee gaadhigaa bilaabareegaa wata ee naxliga ka buuxo ee yacani siyaasadii la kufay oo waddanka la ciiray ee dulmiga yacani angola ilaa ifaricos ilaa mosambiq ilaa eritrea laga ogyahay cadaalad darradiisa iyo dulmiga waddanka inuu baabiinayo heshiisyo hooso iyo lacaga badan soo qaatay la arkayo ayuu inan yaroo caqli xumi ama afar qof oo caqli xumi ama qolooyinka garab joogaba ay doonayaan dulmiga inay ku taageeraan war maanta ninka dulmiga taageera ilahay baa jibinaya wallahi alcadiim hadhaweyd hadaladan baabulla ka wuxuan yahay waxaan yar xasuusto waxaan ihi war gabadhii maalintii askartu isugu tegeysay ma nafsigeygaba ilaa nafsigu uu soo dhaxaya ina moogaaba yii nafsigu uu soo dhaxaa dharaareba waa dharaare ya wallahi alcadiim iyo billahi dani weyn baan ahay anugu baabulla maamulaha iga yar weyn ya ilaahay baa iga sarreeya dowladdii soomaaliyana wixii dhacay waan ogahay tan maanta halkay dhacay wuxuu marayaa waddanku qofkii caqli leh ama xogogaale nin weyne taariikhdii haya 1989 89-kii 90-kii halkii soomaaliya maraysay halkii cadaalad darada ka maraysay duqunimada halkii ka maraysay xigmad yarida halkii ka maraysay laysku joojin waaya halkii ka maraysay cid walba buufi halkii ka maraysay cid walba ku istaag halkii ka maraysay ayay soomaaliland maanta maraysaa waa kaleerid yacni markaad aragto qof waddan caynkaasa oo weliba dulmiga la taageero
وجبدي وي حضوني الى هاي نصر كيري كير ولبا او ننكاس كاد دقائق نصر كيري وحوي ورني كان هاتو سيتش وقال بس اني هاتو سنه سيتش وي سمول لين داو عبوكي مالين توي مدين مالين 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 كاسي دمبيسا سنه كي وري نكا قبي الى بيغا سري سنه كي وري نكا سقيمي حاله بيسا دي فرطة ايدي با يوكا بلابي مالين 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 تي كاسي دمبيسا مردو فانا دعا مردو سكدرو مر قبائل دو سكدرو مر او جوقا جوقيو ورنو نكا سياسة دي سي كو halku siyaasadda adduunka iyo caalamka iyo wax ka sheekeyn laha ma ninka ku mashquulay garxajis erro faisal hirsi yani fuguskiisu way taas wax aqligiisu way taas wax ninkaas loo doortay laha maxay ahayd aanay soo qabo ee wadanka maamulka la walo qaxar wuxuu ku hagaaba luga isna wuxuu ka hagaaba luga soomaaliland wuxuu ka hagaaba ragiin cigaal silsiladda ku xirxiray buu hayaa aan astay ee tuul ee la fariisi xikmadun baa waxay nagu soo kiciyay way taas waa diiniyan wanii ummad hadii dad Soomaaliland ka mid ah weyna dhacday reer nacayb iyo cuqudad iyo caaq markay yimaado waxa ku xayimaada shaydaan baa lagu garbaashay waa diiniyan madax xun baa timaada waxana waxa keenay weyn wada ognahay oo kuwii doortay iyo garbaasha ku dhacay kuwii doortay keenay ninka garbaashka dadka kale kuma dhicin waa dadka kale ma doorin ya garbaash ku dhacay ma jiro cidii yacni keentay ayaa ka calaacalaysa haddana maanta iyagoo arkaya ayaa runtii aan la sheegay inuu luqad adag wax kula hadlayaan jirist markaasa yacni waxa cajiiba xaqdaradu markay reer nacaybku iyo xaqdaradu ku muuqdaan reer nacaybku ee xaqdaradii arkay weydo oo waxyaabaha inkaaraha dhacaye dadka jabay wallahi way jabayaan oo billahi wallah war waxaan ka eegay dhinacii diiniyanka baan ka eegay war dhinacii armihii Soomaa taariikhdii hore soo dhacday waa ninka doonaya inuu naadarada ku haysto su'aal ninka doonaya inuu yaani waxa soo socda ogaada waxa taagan ogaada wixii shalay dhacay buu ogaada waxa shalay dhacay markaad ogaatana waxa maanta taagan baad ogaanaysa waxa maanta taagan markaad ogaatana waxa soo socda aad garanaysa qofka khabiirkii ruug cadaayga ay ahmadiisa yaan ka eegay diin iyo dhinacii cilmigii maadiga iyo cilmigii siyaasiga baan ka eegay waxa kaga baxaya nin il qabo haduu wadan hoggaamiye ka noqdo oo nacayb keenay ku jiro inta aad ka baxayaa ku sii hayso inta aad ka baxayaa inaad armay ka bixin ku sii hayso su'aalo baan doonayaa inaan ku weydiiyo maadaama tahay khabiirka nin badan oo aan in badan fikirka ka mid aysnayn wax garada rug cadaaya siyaasadda u dhuun daloola ogsoon dadkan iyo dalkan iyo ummadani waxa dhex yaala iyo waxa isku hayaanba nintaaba u dhuun daloola adigoo ah waxaan ku weydiinayaa maanta waad ogtay in waxaad ka soo jeedaa gobolka awdal gobolka awdal waa gobollada jamhuuriyadda soomaaliland marka la eego ugu magaraasay quwadda weyn leh adigu maanta dadkaagima waxaad ku waanin laydood og tahay inay jirto doorasho madaxtooyo mise in dalkii sharciyadeedii iyo dastuurkii jamhuuriyadda somaliland la aftuubtay oo lagu riday god madow oo sharciyad hoosaad aan meel u haysta aan la garanayn la keenay oo la doonayo in xisbi waraabutaag la idiraa maanta hilacba idin sharaxaan taasina xaqiiq tahay maxaa dadkaaga kula talin lahayd su-aashaa nooga jawaab oo meel cadkiista saddexdii habeen ugu dambeysa waan soo jeeday oo waaban aad baan ugu hadlay arrinta oo qolooyin annaga naga mid oo fikir qaldan loo sheegay ayaan u sheegay kor iyo hoos baan u sheegay waxaan ku yidhi waana barnaamijka heega weye waxay yidhahaan saddex noo isku reera shaqayn maayaan muusa hilaac noo furay arrintaa waxaan kusoo gabagabeeyey ila qof intalagjuwal oo muuse ka caqli badan baanaha annagoo waa ka caqli badanaha inteeda goolka igaawdo manihin askariyan oo kale manihin caqligiisa waxaa jirtaa sanad ka hor manaha bishii lixaad markii labadii sane ugu dambeeyey maran ku baxday mucaaridku ay kasii digeen in badan ay yidhahdeen doorashadii madaxweynaha isna ururadan furay ayaa waxaa daabshiil markuu cid kale maqli waayey ayaa kooxdii ugu dambeysay waxay ahayd
dhaga xadintii dahab shiil iyo aadan barade iyo ina maxamed ciid baa yimiday oo yidhi wax la tashadeen mubaarak aar garyaqaanadii guulee daf ah maxay ka qabtaa labadan doorashooyin la soo saaray buutsin sidii golahii deegaanka laysku saaray iyo tii baarlamaanka yaa lasku soo saaray baarlamaankii buu tugay wuxuu yidhan war waddankii khalkhal buu ku jiraaye waa lexajeclada waa dadkii ugu lexajeclada badnaaya hantiilayaashii war ku xumayntii ku jiqdiida iska daayo si qaran ugu codeeyeen waxay ku codeeyeen baarlamaankii oo lawada daawanayay labadii doorasho in laysa saaro baarlamaankii baa u codeeyay tii madaxweynaha iyo tii baashi mucaaradkiin waxa lagu yidhi war inaguna halkaa taagantihiin kasoo dhaqaaqa muusan aaqa taagantihiin kasoo dhaqaaqa meel dhexaysu yimaada adna doorasho soomaa doonayn labadiiba waa lawada qabanaya aduguna doorasho waa loo codeeyay salabangalwaakii soo diiday isagaana telefoon kula hadlay kartoon baa lagu soo riday waa tii roob ku daay eedogey marka hadduu waxaan ku yidhi hadduu annagan la doonayo oo axmed ismaaciil samatar la doonayo weliba aniga wuxuu yahay waa nin maxadcase labada doorasho muxuu u diiday doorashada doorashadan iminka uuna leeyahay ururaan ree odol baan u furaya sanad ka hor bay cabdirashiid iyo in axmed ciid iyo raggii ganacsatayaasha waddanka lax jeclaha ka shaqeeyeen muxuu waqtigaa u furi waayey ilan haatan wabal doorashadii madaxweynaha iyo saddexdii xisbi waxa lagaba iska soo bixi lahay ya oo olred bay ahay marka halkaa waxa iniga cad baan kule ree odolow ninka inile maantan xusbi nii furaya shalay dastuurkii qodobkii baarlamaanku u codeeyay labadii doorashoiyo ururadii in la wada qabto yaa diiday muxuu u diiday ya dee alif waxbuu leeyahay wax alif male marka waa doodaas hortaalla dadka yacni waa dadba masiixda laga hadlanin waxgarada baatayjawaabtaan filayana waan kaa hela horta nin waxgarada baatay marka waxaad u sheegtaa adigu nin aad arag baatay dadku waxa weyaan door yaryar iyo garxajise iyo door yaryarku haddaba sidaa ku yimaan beela qabaan oo allaa kariim ku dheh allaa kariim waa ninkii samaroon ee ugu waxgaradsanaa waa kaa wallaa hoblaotlahi somalilanin waxu kuma ninka jeclinaanu jirin isagoo og inuu isaaqu siman yahay isagoo og inuu isaaq maanta saddex xisbi leeyahay balse waxaanu ka garaabayn oonu ka aambanayn dariiqa jamhuuriyadda somalilan iyo xeerarkeeda iyo wixii dastuuriya wixii dastuuri waa doorasho madaxtooyo wixii aan dastuuri ahaynina waa ururada waxaana kugu caddaynaya dastuurka jamhuuriyadda somalilan wuxuu qorayaa waa doorashada madaxtooyadoon doorasho kale oo uu qorayo garamayno marka ilmaade rayaalo waxaan idin leenahay ninka cadaalad darro doonayow adeero gacan libaax baa dilaacday laba wiik kabacdina wallaahi hoblaotlahi waxaa la goynayaa halbowlaha jamhuuriyadda somalilan oo ah baan kuri wadad isku taalay maxamedow adigu wii ka hor aniga jindiga kadiyaysto waaria shakoy maxaad leedahay baad iska keelahaydo waxayo waxaan warsigno madaxdeyna madaxdeynina waa timaanta dhawaaqday maxamedow fatabaqdo halkay idinla gaaraysaniyo saaq yaryarka waxaan leeyahay anugu hortay dhegeyso mid baan leeyahay isaaq yaryarka ninkaa maxamed casaa u dhameeyey laandheeraha khabiirkaa u dhameeyey isaaq yaryarku khabiirka waana siyaasadda ka barta ninkaa laandheeraha ee maxamed casee inaanu leenahay kursiga xoog baanu ku fuulaynaa arrinta anagu aanu ka jihaadano ee aanu ka dagaalamaynaa ma aha inaanu kursi doono inaanu kursi xoog ku fuulayno anagu waxa weeyaan dalkan ayaanu aragnay inuu u baahan yahay badbaado inuu u baahan yahay in laga safeeyo dadkan xunxun ee maxay ahaytooy is-uruursaday ee aan qabiilka ahayn ee gruubka ah ee isbahaystay ee khayraadkii dalka maxay ahaytooy in qabyaaladiina dhex dhigay maxay ahaytooy sistamkii naga kharibay dastuurkii laalaabay ee ka dhigay maxay ahaytooy buug lagu faygaray oo caruuri ku faygartay kuwaasaanu doonnaa inaanu ka qabanno laakiin ma aha hamoodina bal haddayaga imkaba kulli waa wada fadhidaan hamoodina inaanu leenahay kursi waanu xoog ku doonanaa xoog ku fadhiisanna kursi ma rabno kursiga cidii doontaba ha fadhiisto ninkii ilaahay qorun baa fadhiista waxaanu samaynna waa sifayn dalkaanu kusoo celinna sharciyadii iyo sistamkii wanaagsanaa ee uu hore u lahaa ee uu ku tuntay ninka maanta kursiga ku fadhiya waa intaasuun marka yaynaan marka aynu doodano qolyaha kale idor yarirku yaanay odhanin maxay ahtay qoladaa garxajis waxay doonaysaa inay kursi xoog ku fadhiisato bal haddayaga xoog anagu kuma rabno haddaanu xoog ku fadhiisano kursiga annagu beriyaanu maamulayna su-aasha inay isweydiisaan ba fiican
سلطان قدر كان مرك هيجل انت مصبي حسين ميه قرحاتي وعن مرك هيجل صغير يركن قرماني كوس عين عير بل هذا دقيستا انا بو حويا حدي انا قبصنا وانا حوكو قبصنا بل على عيد عضو بريتو لأيدي ما معمولي كرنا رونتو لدي شيقنا انا بو من هنسي ده هيجو ضد محاية قوتا سلطان قدر او مرك قلتي